bilowga muqaalka waxaan aragnaa nin hurdo fiican ku jira oo lagu magacaabo Loo. Dhanka kale ee guriga waxaa ka soo galay faraskaas oo toosiyay waxa uu na geeyay goobta qubeyska. Run ahaantii faraskani waa sayidka ugu fiican ee uu ninkani leeyahay. Loona nolol maalmeedkiisa waxa uu ka soo saari jiray faraskani waxaanu lagu magacaabi jiray Ride. Loo intuu magaaladaasi dhex marayay kaamirad ayaa lagu jeedinayaa laba nin oo farda kala wata iyagoo ka sheekaysanaya xaaladda Loo. Mid ka mid ah ayaa waxa uu kii kale u sheegay ninkani horey waxa uu u jeeli jiray aflaamta, waagaasi lacag badan ayuu halkaasi ka heli jiray, bal eeg hadda sida xaaladdiisi ay u xun tahay. Maanta xitaa ma awoodo inuu si saxa wax u cuno labadiisa waqti. Hadda habeennimadii ayaan aadayna, Loo ayaa waxa uu fadhiyey meel hotel ah isagoo weliba aad uga murugaysan xaaladdiisii dhaqaale. Dhab ahaantii waxa uu ka walwalsanaa halkuu uga yimid faqriga, waxaana marka u yimaaday nin lagu magacaabo Damia. Ninkani horey waxaa lacag uga amaahatay Loo, waxa uuna halkaasi u yimaaday inuu ka qaato amaahda, balse Loo waxa uu ku yiri waqti kale ayaa lacagtaadii ku siinaya. Ninku waxa uu ku yiri maanta lacagtaadii ma rabo, ee waxaa raba inaad lacagtaadii u kaaga beddesho faraskaaga. Loona waa uu diiday inuu faraskaani baxsho, Damiyana waa uu ka xanaaqay. Sidaa darteed dhexdoodii dagaal ayaa ka dhex bilaabmay. Loo waxa uu isku dayay inuu ragga iska dhiciyo, waxaana sidoo kale caawinayay faraskiisa. Waxa uu halkii ku guulaystay in faraskiisii iyo isaguba ay ka baxsadaan goobta. Dami iyo raggiisii waa ay waayeen halka uu faraskaasi ku dhuuntay. Subaxdii xigtay, Loo oo la qoob ka ciyaarayay faraskiisa waxaa guriga ugu yimid laba nin. Labada nin oo watay warqad caddeyna waxayna rabaan inay kala wareegaan faraska, sababtoo ah waxaa dacweeyey Damiya waxa uuna ku bixin waayey kharashaadka lagu leeyahay. Dabadeed waxaa meesha yimaaday gabar iyo wiil, waxayna bilaabeen in kooxdii ay la dagaalamaan oo ay u cagjugleeyaan, taasoo keentay in labadii rag ah ay iska baqaan oo ay meesha iskaga tagaan. Kadib bixitaankooda, Loo markuu gudaha soo galay waxaa la ina tusaya in derbiga ay ku xardhan yihiin sawirka gabadha uu Loo dhalay, gabadhaasi oo ku hanweyn in mar un ay noqoto qareen. Muuqaalku waxa uu wareegayaa gabadha uu Loo dhalay waana gabar aad u qurux badan. Loo ayaana u yimid gabadhiisa, waxa uuna weydiisay caawimaad isagoo u sheegaya dhibka haysta. Kadib gabadhii ayaa aabbaheedu wuxuu ku tiri, aabbe anigu weli qareen ma noqon, ee waxaan baranayaa sharciga. Kadib gabadhii meeshii ayay iskaga baxday, Loona sidoo kale meeshii ayuu iskaga soo tagay. Inanta waxaa sugayay wiil saaxiibkeeda oo isna aad u fiicnaa oo gabadhani aad u jecel, balse isagu waxa uu ahaa qareen. Loo isagoo murugaysan ayuu gurigiisa dib ugu soo laabtay, waxa uuna ka fikirayay xaaladda faraskiisa. Kadib waxaa guriga ugu yimaaday nin filim soo saare ah. Ninkani waxa uu horey u arkay muuqaalkii horey u dagaalamayay isaga iyo faraskiisa, waxa uuna siinayaa dalab ah in faraskiisii uu kala shaqeeyo goobta filimada. Loo aad buu ugu farxay markuu arrinkaasi maqlay, soo saarihii ayuu tusayaa xeeladda uu leeyahay faraskiisa. Gabadha Loo ayaa dhanka kale waxay la cunteynaysay saaxiibkeed. Marka wiilkii ayaa gabadhii ku yiri, anigu waan ku jeclahay, waxaana rabaa inaan ku guursado, ee ii sheeg goorme ayaan ku soo baraa qoyskayga. Markaasi gabadhii waxay ku tiri, wiilkii adigu waad ogtahay anigu adduunkani qofna kuma lihi. Sidaa darteed hadalkeeda waxaan kala soo dhexbaxaynaa in gabadhani aysan jeclayn aabbaheed, taasi waa sababta keentay inaysan cidna aabbaheedii u sheegin, waxayna bilowday in aabbaheedii ay ka qariso dadka kale. Loo xaaskiisa oo ah gabadhani hooyadeed waxay dhimatay dhowr sano ka hor. Inantana waxay aad u jecleed hooyadeeda, inta badanna waxay weheshan jirtay sawirka hooyadeed. Markii xigay iyadoo meel hotel ah ka quraacanayso, aabbaheedii ayay aragtay isagoo meel fog ka soo socda. Waxa uu xirnaa dhar qalaad oo uu ku maaweelinayo dadka kale. Loo waxa uu rabay inuu dadka uu tuso khiyaanada faraskiisa si uu dadkaasi uga qaato lacag, balse ma jirin qof dadka ka mida oo xitaa shilimaad siiyay. Isagoo soo bandhigaya istaraatiijiyo kala duwan, ilaa haddeer ma helin qof xitaa hal shilin u dhiiba. Gabadhiina waxaasoo dhan waa ay daawanaysay, gebi ahaanba ma jecla iyadu aabbaheed. Kadib waxay imaanaysaa guriga, waxayna la kulantay aabbaheed, waxayna u sheegtay, anigu waxaan leeyahay saaxiib qareen ah kaas oo awood u leh inuu kuu difaaco kiiskaaga. Gabadhani cid kale kama sheekeynayso oo waa saaxiibkeedii qareenka ah, balse gabadhani hal mid ayay aad u jeceshahay, waana sida aabbaheed u jecel yahay faraskani ayay iyaduna aad u jeceshahay faraska. Faraska Red isna waxa uu dhegaysaa wax kasta oo ay inantu Loo ku tirahdo. Muddo kadib gabadhani saaxiibkeedii ayaa guriga yimaaday, waxa uuna aad uga baqay
inu arko waxyaalaha uu odaygani sameeyay oo ah wax qariib ah. Gabadha ayaa kulankaasi dhextimaaday waxayna qareenkii weydiisay adigu miyaad ka cabsaneysa waxa halkan yaala. Kadib waxay u sheegtay dhamaan sheekada iyo sida aabaheedii uu aad ugu jecel yahay faraskani. Xitaa waxay u sheegtay in faraskan isagu aad u yar oo aad u dhaawacan uu odaygani soo badbaadiyay. Odaygani sida ayuu ku korsaday aad buuna u jeclaaday labadoodiina aad bay isku jecel yihiin. Wiilkiina waxa uu ka baqayay inuu faraskani arko marka aabihi ayaa waxa uu sheegay inuu aado waxauna u sheegay in kani uu yahay faras wanaagsan. Isagoo aad u baqsan ayuu wiilkii qareenka ahaa uu taabtay faraska. Maalintii xigtay luu faraskiisi ayuu kaxaynayaa si uu u geeyo meel bandhig ah. Halkaas sidoo kale gabadhiisi ayaa timaaday say u aragto, balse bandhigani faraskii rad waxa uu aad uga baqay dadkani aadka u tirada badan oo halkani yimaada. Goobtii bandhigga ee filimka lagu sameynayay barnaamijkii la rabay in halkani lagu sameeyo faraskii ayaa aad u walaaqay. Sababta awgeed dadkii waa ay ka niyad jabeen sameynta muuqaalka filimka. Arrinkaasoo dhan faraskii iyo luu ayaa fashiliyay. Luu oo murugaysan ayaa meel keligii ah iska soo fariistay isagoo weliba aad ugu caraysan faraska Red. Faraskii ayaa ku codsaday inuu koofiyadda madaxa u qaato, balse luu waa uu kala tuuray oo uu ka xanaaqay. Kadib inanta luu ayaa waxay u timaaday faraska waxayna ku tiri, anagu awood uma lihin inaan adigu ku qasabno. Haddii aad rabto in sidaan iyo si ka wanaagsan aad samayn kartid waa aad samayn kartaa, balse haddii aysan arrinkan aysan rabitaankaagii ahayn laguma qasbayo. Faraskii waxaasoo dhan waa uu maqlay waxa uuna tegay goobta bandhigga, waxaana dib loo bilaabay muuqaal samaynta. Gabadhii ayaa sidoo kale dib aabaheedii ugu soo laabatay oo ka codsatay bal inuu mar kale uu tijaabiyo. Faraskii markuu saaxadda dagaalka qaybta filinjiliista uu galay waxa uu noqday mid aad loo mahadiyo. Xubintii uu ku lahaa qaybta barnaamij samayntana waa uu ku guulaystay. Kadib markii barnaamijkaasi ay kusoo guulaysteen oo ay guriga yimaadeen, waxaa dib ugu soo laabtay labadii nin oo hore, kuwaas oo wada warqad ay ku codsanayaan inuu dib ugu soo wareejiyo faraska, balse warqaddii faraska ayaa ka cunay meeshii ayayna mar kale iskaga laabteen. Habeenkii luu waxa uu la fadhiyay gabadhiisa meel hoteel ah. Markaasi ninkii hore ee daamiyay ayaa mar kale halkani u yimid si uu deyntiisi u qaato, waxauna bilaabay in odaygii uu si xun ula hadlo, taasoo ka caraysiisay faraska. Faraska ayaa waxa uu bilaabay inuu daamiya uu kala tuuro, sidoo kale ilaalada ayaa waxay bilaabeen inay la dagaalamaan, taasoo faraskii uu awood u yeeshay in qof kasta halkii uu ku garaaco. Saddexdoodiina meeshii ayay ka soo baxsadeen. Kadib maalmihii xigay waxaa la inoo tusaya sida luu iyo sidoo kale faraska ay aad iskugu faraxsanaayeen oo ayna iskula fahmayeen barnaamijyada. Odaygiina aad buu u guulaystay oo uu ka soo baxay kaalintiisa. Markuu dhowr jeer uu barnaamijkaas ku guulaystay, maalintii xigay gabadhiisii ayaa u timid oo ku tiri, aabe goorma ayaa waxaan oo dhan joojinaysaa, maxaadna shaqo kale u baari weyday? Maqalka waxaasoo dhan luu wax jawaabaha kama bixin, inantiina meesha ayay iskaga tagtay. Si kastaba haatee, subaxnimadii hore luu iyo gabadhiisa ayaa waxay aadayaan si ula soo kulmaan qoyska saaxiibkii, iyagoo doonaya inay guursadaan gabadha uu luu dhalay, waxaana sidoo kale goobta joogay qareenka. Odaygan aad buu ugu faraxsanaa in reerkani uu la xiriiro, balse inanta luu uu dhalay iyadoo aad buu u walwalsaneed, mana aysan rabin in nin kale ay guursato. Waxaasoo dhan markay ogaatay ayay bilowday inay si qallafsan u hadasho. Markay bandhigga habeennimadii uu iska soo dhammaaday oo ay isku soo hareen gabadhiisii iyo isagii waxa uu bilaabay inuu gabadha u canaanto, isagoo u sheegay in gabadhiisii aysan si fiican u dhaqmeen. Habeenkii gabadha luu waxay TV-ga ka daawanaysay ficiladii uu sameynayay faraska iyo aabaheed. Aad bayna ugu faraxsaneed inay aragto waxyaalaha iyo sidoo kale farshaxanada uu sameynayay aabaheed. Luu ayaa sidoo kale halkaasi yimaaday isagoo ku raaxaysanayay daawashada muuqaaladiisa isaga iyo gabadhiisa. Markaasi labadoodii waxay xusuusteen waqtiyadii hore iyo sidoo kale markii u nooleed xaaskiisa. Inantiisi ayaa waxay ku tiri, adigu waxaa tahay aabe qabow. Aabihii wax jawaaba kama bixin, labadoodii waxay bilaabeen inay iska ilmeeyaan. Waxa uu dib u xusuusay mid ka mida waayadii uu waday barnaamijka filin samaynta. Waayadaasi ayuu mar dhaawacmay, waxa uuna kooma ku jiray muddo 8 bilood ah. Dhab ahaantii luu ayaa waxa uu bilaabay in wax walba uu uga sheekeeyo gabadhiisa. Waxa uu ku yiri, 8 bilood wax shaqo ah ma qabeen, taas ayaa keentay in xaaladaydii ay noqoto sidani. Xanuunka ani ahaya awadeed, xitaa waxaan awoodi waayay inaan usoo kaco maalinka ay dhimanaysay adiga hooyada. Inantii oo hadda xaqiiqda ogaata ayaa ku tiri, aabe wax walba hadda ha ka walwalin, waayo hooyo waa ay ku cafi.
dhaafisay dhanka kale waxaan aragnaa in daamiyo kooxdiis ay beerta u yimaadeen inay qafaashaan faraskani oo waqtigaasi hurday iyagoo raba in cirba suuxisa ku duraan isla markiiba faraski ayaa kacay oo la dagaalamay waxaa sidoo kale soo kacay luu si wada jir ah ayay la dagaalameen waxayna xitaa awood u waayeen inay qabtaan faraska subaxnimadii markii la gaaray jilaa aflaamta ayaa waxa uu yimaaday guriga luu labadoodii halkii ayay bilaabeen inay ku sheekaysaan jilaagi ayaa waxa uu yiri hadda waxaan rabaa inaan filim la sameeyo adiga iyo faraskaaga balse luu markani waa uu diiday inuu qabto mid ka mid a fursadaha noloshiisii ugu wanaagsanaa si kastaba haatee jilaagii filim sameyntana meeshii ayuu iskaga tegay isla habeenkii markii la gaaray gabadhii uu luu dhalay ayaa waxay soo kaxaysay saaxiibkeedii qareenka ahaa gabadha ayaa waxay bilowday in wiilkan ee runta u sheegto waxaynu ku tiri kani waa adniga aabbahay haddii aad rabto waad igula joogi kartaa isagiina markuu maqlay odaygani waa u ogaaday inuu yahay oday bashaash ah aad buu ugu farxay loona uma uusan ogolaan gabadhani dalabkeeda waa uu ka ogolaaday in ninkani uu siiyo waxa uu sidoo kale u sheegay in hadda uu u yimaaday actor jilaa caan ah actorkaas oo uu rabo inuu fili la sameeyo laakiin gabadhii markii maqashay waa ay ka xanaaqday waxay ku tiri aabbe noloshii hore ee filim sameynta miyaad rabtaa inaan mar kale dib ugu laabateed iyadoo ka xanaaqsan ayayna gabadhii meesha iskaga tagtay luu subaxnimadii markii la gaaray waxa uu soo gaaray goobtiisii shaqada waxa uuna xirtay dharkiisii jilista waxa uu xusuustay markii isaga iyo fariiskiisii ay ku dhaawacmanayeen barnaamijkani muuqaal duubista dhowr barnaamijyadii ugu dambeysay markuu la sameeyey ayuu ku yidhi anigu mar dambe shaqadaani ma soo xaadiri doono waa uuna iskaga soo tegay gabadhii markay maqashay aad bay ugu faraxday in aabbihii shaqada ay ka soo tagtay waxayna durbaba ay ku oraday faraska kadib muuqaalku waxa uu u wareegayaa goob maxkamadeed waana luu oo ku dagaalamaya kiiska faraskiisa laakiinse kiiskii waa uu ku guuldaraystay qareenkii ayaana waxa uu xukumay in faraskani la wareejiyo waxaana luu laga dalbaday in sida ugu dhaqsiyaha badan uu faraskani dib ugu wareejiyo maamulaha maalinnimadii xigtay luu ayaa isagoo murugaysan u yimaaday faraskiisa waxa uuna u sheegay wax walba iyo inuu ka tegi doono kadib faraskiisii ayaa aadaya golofiska feerka si ugu tababarto markiisii ugu dambeysay luuna aad buu ugu dul ooyey faraskiisa maalinnimadii xigtay luu ayaa waxa uu go'aansaday in faraskani uu iska wareejiyo luu markii nimankii uu faraska ku wareejiyey isaga iyo gabadhiisii ayaa waxay dib ugu soo laabteen baabuurka faraskiina waxa uu bilaabay inuu aad uga soo daba ordo isagoo raggii ka soo tegay xataa intuu soo ordayay dhoobadii bacaad ka taallay ayuu ku simbirraxaday balse ma quusan ilaa uu ka soo daba orday buurka markaa luu ayaa istaagay oo ku yiri u tag mulkiilahaaga cusub hadda anigu ma ahi ee waa ninka mar dambe gadaasheeda ha soo daba ordin markuu faraskii maqlayna aad buu uga murugooday oo uu dib iskaga laabtay luu ayaa isagoo ilmaynayana waxa uu gudaha u galay baabuurka waxaasoo dhan maalintii xigtay gabadha uu luu dhalay ayaa waxay u tagtay mulkiilaha cusub ee hadda faraska la wareegay waxaynu u sheegtay wax walba oo ku saabsan iyada aabbaheed aabbahay saaxiibka ugu fiican ee uu leeyahay waa faraska waxa uuna aad u jecel yahay faraskani maalinnimadii xigtay muuqaalku waxa uu wareegayaa faraskii oo hurdada ka toosiyey luu markuu luu arkayna aad buu ugu farxay waxa uuna bilaabay inuu isku duubo inanta luu iyo saaxiibkeedii cusub iyo mulkiilihii ayaa isha ku hayay sida uu luu uga falcelinayo helitaanka faraska mulkiilihiina waxa uu sheegay inuusan hadda faraskani uusan isaga lahayn balse uu luu leeyahay gabadha luu iyo saaxiibkeedii ayaa waxay bilaabeen inay u ordaan dhanka faraska oo ay dhammaantoodii halkii ku midoobeen halkani ayay saaxiibayaal sheekadu ku soo gabagabooday waa ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkani insha allah inta arko muuqaalkan kiisa xigay ilaah idinkii mahadsanid